salatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa colaadda tan kasoo noqnoqonaysa gobolka sanaag ama galbeedka gobolka sanaag ee muddada saddexda sano oo wax soconaysay ee dhinteedii xatalaan taagan tahay ee tii u dambaysay hadda ka horeyso deegaankii ama deegaanka cilif weyn iyo darar weyne. Colaaddaas oo noqnoqotay dhibaatadeeda ay leedahay, dadkuna dhibaatadeeda wuu wada arkay. Waxaan filayaa waddankani dowlad baa ka jirta, dowladdaasi inay deeg ka gaadho go-aan oo ay iyadu ku soo afjarto dowladnimadeeda ama wixii loo doortay ama ummadda jada ayaa u dhexa dhexdhexaadnimadii iyo ummaddii inay iyadu kala hagto oo wixii carqaladda wada ay gacan bira ku qabato iyada ayaa looga fadhiyaa. Waxaan shalay ku arkay TV-yada ama social media-ha odayaal hargeysa ka hadlayay oo dee colaadda sii hurinaya, oo halkaa waxaan ku leeyahay hadallo aad u badan iyo tiraab aad u badan ka soo jeediyey. Waxaan leeyahay abtiyaal, Puntland idinla dagaalami mayso, Soomaaliyana idinla dagaalami mayso. Waxa meesha isku dirayaa waa labada beelood ee Habarlamaan la isku yidhaahdo. Maadaama Habarlamaan isdidaysana, jabhadanaad sheegaysaan iyo ciidankanaad sheegaysaan waa Habarlamaan un, waana labada beelood ee dagaalka ku dhex maraya meesha. Marka dee inaad tiraahdaan cid kalaa meesha masiib daro aad u weyn weeyaan, waa dee dowlad kale u jaarkayna walaalaheena ku eedaysaan, waxay ka mid tahay colaaddiina oo aydan xal u raadinayn ee aad sii hurinaysaan. Waxaad ogeydeen in dee hadda afar jeer ugu yaraan toddoba jeer halkaa lagu heshiiyey oo kitaab alle baabacada la saaray, oo halkaa waxaan ku leeyahay go-aamo lagu kala gaadhay oo halkaa la isku dhaarsaday. Ciddii go-aamada iyo dhaarta iyo kitaabka iyo intaba durisay ee intaaba hamran weyday maanta inay tiraahdo xuquuqul insaan baan hamranayaa, iyaduna waa mid aan loo fadhiin. Oo halkaa waxaan ku dhahday cidda dee waxaa intaasoo jeer dhaartaa jebisay way iskaranaysaa, waxa weeyaan idinkaa intaasoo jeer halkaa hawlshaa fooshanku ka soo celceliyey. Maanta dee markii colaaddii dhanka kale gaadhay oo intaa soo jeerba dhanka kale colaadda ma dareemin, maanta markii dhankii kale colaaddii dareemay haddana inaad tidhaahdaan jabhad baan laynaysa iyo jabhad baa gobolkii la wareegtay, jabhad ma ahe waxa weeyaan abtiyaal, waa rag iyo raggooda. Intaad axdiga ka baxdaan aad suuqyada bareerka ugu tooganayseen, waa raggii waxaan ku yidhi aan mujaahidiintii waddankan usoo halgamay ee soo xoreeyey, aad hadhcad masaajidada kasoo tooganayseen ee ku leynayseen xaqdarada iyadoo aad la dhaartay oo la heshiiyey oo halkaa dhaal iyo heshiis iyo wax waliba ka dhaceen oo lagu kala hagaagay, haddana wixiiba intaa bari furtaan dee waxaan ku yidhi ku toogtooganayseen. Raggii unbaa hadda dareemay inaanay nooleyn lagu ool, ninaan ku noolaynayna inaad ma garanaysaan dee aad markaa waxa weeyaan adigu aad nolol raadsato ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan raggii unbaa dareemay colaaddii. Marka waxaan filayaa dee inaad idinku maanta ka talisaan bay ahay aayaha iyo qaranimada iyo labada reerood ee Habarlamaan la isku oran jiray sidii ay dib ugu walaaloobi lahaayeen oo ugu wada noolan lahaayeen, maadaama idinku kala kaxayseen walaaltinimadii kala kaxayseen oo noloshii kala kaxayseen oo a idinku intaasoo jeer adhaxda ka jabiseen wixii lagu ballabay, waxay ahayd maanta inaa idinku isu soo jiidaan oo aad ka idinku heshiiska iyo gogosha fadhiisaan. Inkastoo baaq nabadeed dirteen oo haddana baaqii naasi u ekaa baaq colaadeed, sababta ugu ekaana waxay noqonaysaa dee maanta idinka cidiidi ka fili mayso inaad nabad ku baaqdaan, waayo nabaddu dee waa tii hore oo kale un. Toddoba jeer oo hore ayaad tidhaahdeen nabad baa noogu laho ku dhaarateen, haddana toddobadiiba jeer baa ka baxdeen. Marka nabaddiina yaa aaminaya maanta? Nabaddii waxay noqotay qori ama xabad aad ku dishaan Sacad Yuunis ayay noqotay. Marka dee nabadda idinku ku baaqdeen idin aamini mayso, waxaa loo xidhayaashiinana idin aamini mayso, cid kaloo idinla garab ahna idin aamini mayso, waayo xidhayaashiin bari hore hadday xidhay idin xidhe waa qabte
bir hore idan taban lahaayeen bir hore een oran lahaayeen wargartirada joojiya war idinka magaranaysay idin qaban lahaayeen laakiin haday xidha idin noqon waayeyna ma tahid nabad ka yeelaysa ma jirto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland id ka soo qayso oo beeshan saas iyo ismaanta nabad ka aqbalaysa ma jirto madaxweynaha ayaa rajaynayaa inuu faraha la soo galo arrinta reerka id wixii lagu aamini lahaa iyo wixii lagu dhaarin lahaaba haday kitaabka ilaahay dee hore ugu baabiyeen wixii lagu dhaarin lahaa iyo wixii lagu aamini lahaa iyo wixii nabadooda lagu liqi lahaa maanta nabadda dee idin liqi kari mayso waayo tii kuwii horun meel ku dhigantaa marka wixii lagu liqi lahaa waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ilaahay ka maryaa inuu colaadaasoo keeye naga qaboojiyo oo uu biyo inaga shubo ciddood baad roolka mar walba kusii shidaysay hadalka tiraabto magaranaysa ayay miidiyaha marinaysa qadhaadheedna waxaan rajaynayaa inay ka waantoomaan dee hadal xumo colaadna wax kaagama tarto nabadna way kaa kaxaysaa idinku dhiman maysaane dadka waralaha reer miyiga ee isku faafaaya inaa idinku waxay haydayaa u noqotaa nasteexo ma aha kuwiina hargeysa joogaa kuwa dhiminaya ma aha waxay isteedihii nabad baa haysataanoo meel baa joogtaan laakiin halkeeda la isugu imanayaa nabaddu hadday kuwaasi isku dhintaan cidda ku xigtaay waa idinka waxaan idin leeyahay war ilaahay ka yaaba oo colaada ah hurinaysaan ka daaya oo u soo noqda dee diintii islaamka u soo noqda oo kitaabkii u soo noqda oo ilaahay u toobad keena oo tolka ka cafis dalba oo Soomaalilan ka cafsi dalba iminka haddii colaad la beelo kale islaayaan oo dagaal dhex maro waxaan ka baqayaaba in la aaminiba waayo kitaabkii la yidhaahdo waa kitaabkii biciidiba dee ku dhaaran jiray marka halkaana inaa Soomaalilan dee tiraahdaan war Soomaalilan ina cafiya oo ah kitaabkii Ilaahay iyo